Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan iminka ku suganahay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Halkani oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee xaflad la doonayo in loogu diyaar garoobo soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo saacadaha la filayo inuu soo gaaro magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxtooyada waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Cabdulla Maxamed Cali Gaas ku xigeenkiisa xubnaha golaha wasiirada, iyadoona qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka Puntland ay qayb ka yihiin soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wabigu hogaaminayo oo la filayo inuu soo gaaro magaalada Garowe. Waxaana la adkeeyay ammaanka guud ahaan magaalada Garowe, wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa. Waxaana sidoo kale la filayaa in markii ay dhab noqoto in diyaaradda ay kasoo kacdo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, islamarkaana ay soo gaadho magaalada Garowe, in madaxweynaha uu gaaro xarunta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaasoo lagu soo dhaweyn doono. Kadibna soo dhaweynta waxay imaan doonaan madaxtooyada oo ay saxaafadda kula hadli doonaan. Aad iyo aad Cumar, ka waran sida ama waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan labada madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya iyo waliba Puntland. Maxaa la filayaa inay ka wada hadlaan? Ilo xogogaal ah oo TV-ga Universal uu ka helay madaxtooyada magaalada Garowe waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne waa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Puntland inay ka wada hadli doonaan wejiga labaad ee shirka wadatashiga ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, taasi oo qayb ka ahayd ballanqaadkii madaxda dowladda federaalka ee ahaa in marka laga soo tago shirkii horey lagu qabtay magaalada Muqdisho, wejigiisa labaad lagu qaban doono magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaana tani ay qayb ka tahay in ujeedada iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono kulamadan ay qayb ka yihiin arrimaha hirgelinta nidaamka federalisimka guud ahaan dalka Soomaaliya iyo qabashada doorashada cod iyo qof ah oo ka qabsoonta 2019 gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh markuu soo gaaro magaalada la filayaa in iyagana ay maalinta Baritaan magaalada yimaadaan madaxweynaha maamulka kumilgaarka ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan. Si fiican. Cumar, ma la sheegay ama ma la ogyahay imise maalin ayuu ku sugnaan doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Garowe? Maalmo dhowr ah ayay magaalada ku sugnaan doonaan, ilaa iyo 3 maalmood sidana loo sheegay. Waxaa jiri doona guddiyo ka kala socda Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. waxaana guddiyadaasi ay isla soo qaadi doonaan qodobo dhowr ah oo ku saabsan in laga wada hadlo waxyaabaha la tiigsan karo hirgelinta nidaamka federalisimka iyo in doorasho cod ah iyo qof ay ka dhacdo dalka Soomaaliya markii ugu horreysay. waxaana sidoo kale la ii sheegay in marka mas-uuliyiinta guddiyadaas ay hadlaan kadib lasoo saari doono warmurtiyad dhammaystiran oo labada dhinac qodobadii ay ku heshiiyeen iyo maamul goboleedyada ay ku xusan yihiin guud ahaanba lasoo saari doono. waxaana jiri doonta in markii gabi ahaanba arrimahaasi lasoo gabagabay kadib in madaxtooyada lagu qaban doono xaflad soo dhaweyna oo loo samayn doono madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya.